waxaan saxaafadda ugu yeednay inaan ugu soo bandhigno tuugo culus oo xalay dhacday ka dhacday halkan bakhaaradan jajabka Hargeysa. Qaar kaasoo ay lahayd inaan halkan fadhido oo la yidhaahdo Farax Cali oo halkan hor fadhida. Tuugadaas xalaytu waxay dhacday kowdii iyo barkii. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda, markaan informationka helay lacagta bakhaarka laga qaatay siday inantu noo sheegtay waxay 120 milyan iyo lacag $3,000. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo 2 tuugba 7 barkii aroodnimo. Waxaa biliisku halkaa ka muuqanaya feejignaantiisa oo had iyo jeer bulshadiisa diyaar ugu yahay iyo saacadaha koobanaynu ku soo dhammaystiray lacagtii aanu soo qabanay. Ilaahay mahadii, halkan waxaan ku haynaa lacagtii oo waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwa hor fadhiya. Halkaa ummadeeda waxaan uga muujinaynaa sida firfircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nahay. Waxaa kalena ugu digayaa dadka waxyaalahaas oo kala sameeya inaanay sinaba nooga baxsan karin. Waxaanan halkan diyaar u nahay markaa inaan u horgeyno maxkamadaha awoodda u leh inaan ku horgeyno qaybaha dacwada ee Baarista oo inaan ku horgeyno. Saacada markay ahayd kowdii habeennimo ayaa bakhaar ay leedahay gabar ganacsataa la yidhaahdo Farax Cali la jabsaday bakhaarkeedii. Waxaana lagala baxay lacag fara badan oo dhan 120 milyan oo shilin Somaliland iyo $3,000. Waxaana jabsaday 2 tuug. Waxaanay ku jabsadeen si taatikay u jabsadeen, waxay ku jabsadeen bakhaarka meel bay kasoo daluuliyeen. Dabeetana foosta ay lacagta ugu jirtay oo ma garanaysa qasnadu ahayd bay jabiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku taliya saldhigu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wii sheegay, aniguna waxaan ku yidhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh degdeg arrinta uga howlgalo nimanka gacanta weynaa tuugada ku dhigta. Adigu habeenkii oo dhan iyadoo saaka la qabtay intaa uga ka howlgeliye booliisku information ay heleen, formationkii iyo tabtii xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guuleysteen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga gacanlibaax gaashaan leh Baashe iyo tiimkiisa, hadday dhar cadiisa tahay iyo hadday ciidankii kala howlgalayba tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u sheegayaa bulshada uga digayaa ganacsatadana waxaan u sheegayaa inay markay ay nala shaqeeyaan oo markay tuuga dareemaan marsna markiiba noo sheegaan alaabtooda iyo xoolahoodana meel baydhsan dhigtaan oo ay xafidaan. Tuugtana waxaan qoladooda tuugada isku daydana waxaan uga digayaa ciidanka booliisku cirka haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Ciidanka booliisku daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada hantidooda ilaaliyaan, hantidoodaan usoo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii habeenkii, hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodaan daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaa bulshada. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifatax Axmed Abu Maxamed, gudoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad ugu cusub guud ahaan suuqa uu ahayn, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahaa albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahaa la dalooliyo gurigii halkaa looga dusay, kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanan sugahayn fajicisa. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan ciidamada biliiska muxuu ahaa gobolkan Maroodi Jeex oo uu horkacayo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaa gacanlibaax degmada Gacanlibaax oo runtii howlkarnimo aad iyo aad u saaida sameeyey ilaa waqtigii uu warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waqtigii hawshaasi dhacday. Intaba aan mar qulaato fadhiisan, goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kantaro walba ka howlgalay, hawshaas ay hayeen anagu shacab baanu nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday meel alaala meel aanu kacnay waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadeeda biliiska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaaye ay shacabigu leeyihiin. Runtii hawsha ay qabteen waan uga mahadcelinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahaaye firfircooni saayida aana way sameeyeen hawshina gacanta ay kusoo dhigeen.
gudahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahaay cashna halkan iyadoo bad qabto oo waxba laga isticmaalna ay taalaa. waan u mahadcelinaynaa ciidamadeeda amniga ee hadhiya habeenba noo taagan. halkan waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay, tuugtii iga lunsatay, soo qabtay, aqalkaygii oo nabad kaga tagay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. ilaahay baa mahadda iska leh. marka koowaad, ciidamada booliska waan u mahadcelinayaa, taliyaha ciidanka ee qaybtan jooga gacan libaaxna 100% waan u mahadcelinayaa, ciidanka dhammaantii waan u mahadcelinayaa. waxba hadalka sii badin maayo, intaan odhan lahayn imada yidhi alxamdulillaah, hantidaydii oo dhammaystiran baan haysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye. dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. dahabshiil group.